السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورت التاريخ الصومالي قد بيودر تاي داب صدن صني حرتاي ويسوكرتي ويفي عنتاي وبرواقو ونمعت صدن صندودو اي حرتاي وحيش كسو بدلي انتاي ومدحويني عقال نكي كوري عقال داير يالي كاين سيلايو موسى بيعشان مدحويني ما يا اسكو سو بدلي انا قا صدع يا فرتن سنزود وان اني اديركي وحنا هيستا وانا سيب دردي دي دباتدنا هيستنا دي دباتد انا قا جيبوتي نو هيستنا وا دباتدي باشن ايساق كو هيستي هرغيسه يا برعيو ما دركتي بربري قبل كا هيستي برغي دي سياد بري فقشتي دي بري قاركي دي وحا كميد هاد فقشت لا دغالتمي وحا كميد ها دي مصبيعية دي جبهة مجاهدين تي ددك الله ونحرستيق انت دي يا عقالي ورقي دي هوك أسور دي مركا نشالي طولة ددك سلدي لي أو لحسوقي أو هبلي سلقوهر كفسني أو عوبت كي سلقوهر دي لي أو حولوه قلقوهر دعي أو ددك أو ديق لقسو يا عيني أو لحلالي سني جيركوغا يا حولوغا يا قلدو دا مي اللوبي كران هرتا حسوس تا مي اللوبي كران دي inay waxa ku soo dhacday ma iloobi karaan meema ma iloobi karaan marka ragga berigaad ee halganka bilaabay rag daacad ay ahaayeen rag ilaahay niyadoodu u arkay ay ahaayeen rag ilaahay quluubtoodu u arkay ay ahaayeen ilaahayna u la qabtay aabo waa tamaanta dowlad 3 sano waxay ku qabsatay Soomaaliland wax 3 iyo 4 sanadood aanu ku qabsan ala kulli xaal madidsin oo waa taasoo dee waan isheedan waa bala joogaayo isheedan ku arkay waa barwaaqo ilaahayna u siyaadiyo se laakiin mid baa iga dhaadhicila madaxweyne kastaba de taariikh beelada iminka madaxweynahan maanta jooga mudane muuse biixi taariikhdiisu waa nin reer jibuutiya waa nin reer jibuutiya aabihii eraborka ka shaqayn jiray haddana u ficiltamay oo garab galay tulki oo la dhibayo oo lagu xasuuqayo Soomaaliland Soomaa waan in wali lahayd dawladdi Soomaaliya wax soo barto diyaaradii aviation iyo waxba la soo baray waa maasha Allah maatan waa ka madaxweynaa si laakiin aanu waxa fahmi way markuu qofku 20 jir yahay markuu 80 jir yahay mirkeebu kala la jecelad badan markuu 20 jir yahay ninku uu gala meel walba 80 jir uu iga daayay معان بان لي وان قبو مكري وسوق بان لي سيدان وان فهمي كنا سلاكين تبتي تلقى لغو حيني ومبو اسماعيل داتك كو حيا وحا كاقا سيدرك كاقا سيدرك نصيب درع دي شلاي طول على مسار كي جبوتي بها على مسار كي جبوتي مي هين لبع شي صدح شكر على مسار كي اسماعيل عمر قال لي موسى بيحي ما لسوع اسمي ما ما الحمد لله ولا سوع سمي او تغي قرتي ما اساق وفتقي ايمان لها جبوتي اي كا ايمان لها جبوتي ايمان لها سديد يطمكي ما يحالي اللي قد دي ما دحتو يدا انو اسماعيل ان يرو ديق يا ان يرو دميرا يا شاهدو او صدرو داد وزيراء داد او صدرو داد مسؤولو لقراني ودنك سي نيكن ولالكي اي قعالكي اي جاركي sidii uu isagba u sameeyey uu isku dee mas uu isku dee uu safree uu uga qayb galay ee wuxuu soo diray kii yaraay uu adeerka uu ahay hooyadii uu qabay ma wafti baa kuwa nagi waani fiican daanu ma diidsani se laakiin wafti ma matilay waa nin abtiyaaladii uu soo ziyaartay waa laygu haystaa tii ala xale waa nin abtiyaaladii soo ziyaartay waana run wafti ma matili karayo markaa nin waa tii aan kuu sheegay Soomaalilandu shacabka Soomaaliland horta mid aan og Soomaaliland shacabka Soomaaliland waa dad niyad furan waa dad daacad oo xumo ogaan mar walba madaxda uun baa wax walba og war maanta haddii shalay calaamisaartiisii kitaabkii beenta awliya kitaabku wuxuu ku dhex jiray meesha kitaabka dee inay kitaab ahayd iyo inuu hala bibli iyo maba garanayaba aan waa duudoono waaye kitaabka c'était pas ouvert volume kiisa marka la arkana je sais pas de si c'était encyclopédie ou azu de nin marshanaad ku dhaaraya ben de ilaahay baa laga cabsoodaaye
been hay tagtay musabbiic u tagay waa kan dhammaantayna loo soo diray ciidmaha wasiire iyo ra-iisul wasaare iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo najiib oo keliya loo soo diray najiib cabdalla kaamil weyna cafare ah weydiina ishaaq ay tahay marka waxaan ka yaabay sida loo baadilay somalilan waa la baadilay shalay toole soomaali weyn yuu casuumi jiray calaama saar kastoo markuu qaado soomaali weynna waa taasoo dee way isqabsadeen cadowgii soomaali weyn ayuu soo casuumadeeyey kenya war soomaali weyn iyo somalilan way kala tegeen haddana waa dad walaalaha gudahaan cadowga walaalkay aan cadowga walaalkay ee kaan isku afka nahay kaan isku diinta nahay kaan isku dhaqanka nahay kaan isku waddan oon welina aan kala go'nay dee cadowgii soo gaaloo san oo luqad kale ku alloo dhaqan kale haystoo dii kale haysta mee soo dhaweysan karaa canu markaa dadkan ismaaciil lama yaabsanin waxaan la yaabsanahay dadkan reer abtiyaaladay waa dhiiggii shalay aad ku dagaaltamayseen eed siyaar bale kula dagaaltamayseen markaad aragteen hablihiinoo la kofsanayo aqalladiinoo la qaadanayo xoolihiinoo la guranayo dhiiggii aawaye maanta maa layniga shubtay maa layni sixray maa lay waa fahmi waaye madaxdii somalilan khaasatan raggii aniga igalee sacad muuse ahaa maxaa ku dhacay ciise muuse waa ninka ismaaciil cumar ibraahim cigaal allah u naxariista waa ninkii xuduudda ka xidhay waa ninkii xuduudda ka xidhay ismaaciil se laakiin sacad muusehan waddanka dhan ee somalilan afar ninoo sacad muuse inay waddan dhan oo somalilad oo jabuuti tobankeed oo ka dad badan inay maanta waddan yaroo waxba ahayn dadkii xakumaye dadkoogii gumaysanayee dhacayee kufsanayay inay u tagaan oo markooga markay noqotana la bahdilo damiirkii war damiirka ilaahay kaama qaa ilaahay kuma duleeyo ilaahay intaas duleynaysid ma war shalay toole cid gaalba kuma aqoonsanayn gaal gaal walaa muslim gebi haddana waad iskeentay heerkaad socotid maad is arkaysaa bal istaawo aduu haddaad istaawan karayna anagaa ku arkayno waan yaabsannahayba wallaahi waan yaabsannahay horumarka ay somalilan ku socoto waan yaabsannahay damiirkii maxaa ka qaaday madaxdii somalilan waa waxay iga yaabiyey ta kale waftigii intii lakeeday uu najiib waxaa lagu ilaalinayey tang intee uu gaari baa ilaalinaysa najiib cabdalla kaamil iyo gebi ay ana maalin walba maalin walbaba ana waa lay xasuusiyaa waryaa ismaaciil baan kuu dhibana haddaad su-aalwaashid waryaa hadda waa ninkii daacadda hadda waxaan joogaa waqtigii ay joogi jireen berigii ay dagaaltamayeen ee damiirkiiyo dareenka iyo dhiigga ay lahaayeen baan joogaa maalin kasta waxaa laygu jabsadaa aqalkan kaa saarana biilkaa layga gooya cuntadaa layga gooya aqalkaa laygu jabsadaa ismaaciil baan kuu dhibina ayar baan haddana iskaga fadhiya haddana habeenkiigu kacdo waxaan ismaayi karaye waa dad iyakunbaa igu dhalay sacad muuse igu dhalay dhiigga kululaa ee igu dhalay geesinimada ee igu dhalay kartida ee igu dhalay sharafta fiican aawaya makhadraxayd baa wada xakumta wixii oo dhanba waryaadaheen shalay toole isaaqow shalay toole markaad slm haydeen ee magiste iyo siyaad bare lagu heshiisiinaya jabuuti oo xasan guuleed siyaad bare ka cabsooday ee wili xuduudda xir makhadraxayd baa xuduudda inii furtay sacad muusow ismaaciil waxaad ku ixtiraamtiin waxaad ku ixtiraamtiin walaashaan gabar buu inaga qabaaye makhadraxayd baa inii furtay xuduudda mise ugaas ciisaa xasan guuleed ka yiri xuduudda u fur duciyo habaar kala dooro abaalkaygii aawaya abaalkaygii aabayaasheen aawaya muuse biixiyow shalay inankaad abtiga u dahayd cabdalla kaamil waxaad ku ilaalinaysay gaariyaal intee laleeg oo waaweyn oo qurux badan iyo askar badan baad soo gashay anigana basaasiintii labada dhinac u kala shaqaynaysay wax kala cunaysay labada weji lahaa yaad i ag fariisiiso way xasuusiyaan muuse biix haddaad isku doodoontid liintaad jeelka ku cabi war muuse biixiyo baadilkaan sameeyey inaan liin jeel ku cabo inaan dadkayga aan badbaadiye maahee oo ninkan aan ka nidhaahna naga daasadaaye madantiinii yareedee baasboorkii lacagtii aqalladii iyo gebi ayaan malahay naga jiiray ya
siyaasiyiinti warma somalilantii weyneede siyaad bare la dagaatantiiyo faqashtii ma waddankaa yare jibuuti baa laga xakumaa xeremuus maa laga xakumaa waa waxa iga yaabiye weyaan waa waxaan maskaxdeeda gelila war waa raggii iskeenay bilaa xeremuus iyo bilaa waxba maa xeremuus laga masixi karaa ya wallaahi maya dee waxaan ka yaabsanay xaggaan ka sugayay dee eeg xaggaan ka sugayay wafti waaweyn ina la keeno unbaa nagiib la keenay markaasaa lagu daray armageddon dhan waxaa lagu daray tank askar geli anoo xaqa sheego idhaaho war waxaan ismaaciil naga daa war waxaan naga daa war waxaan naga daana isaaqii dhanaaye iyo sacad muusi aanu yimid unbaa kooranu ismaaciil baa kugu celina waryaa hay horta deesha anigu sidaan ku noolay ilaahay baa wada wallaahi partout les moyens waa layga jejibiya mais haddana j'ai l'espoir haddana ilaahay unbaan idhaha ilaahow wax weynoo waaxidoo laysku dhiibaad unbaa jiray ii gargaar unbaan idhahaa may xasuustii aawe xusuustii xusuustii aawe xusuustii muuse biixi reebe aawe muuse biixiyow shalay markii xuduudda lagaa xidhay shalay jibuuti markii lagu xidhay maad garan jibuuti markii jondarmeriga lagu xidhay ma cabdalla kaamil baa kugu yimid jondarmeriga taariikhda jibuuti waa kan waatamaata taariikhda aan wayna dhegeysiin been baad iga haysatiin eeg taariikhda muuse biixi baayna dhegeysiinayaa maanta wallaahi cadiim waa waan ka yaabayba xusuustii la reebay aawe odaga aweeg bashiir cabdulqaadir koosaar awe asugu ma dhihi kartid oo hudhay ma tegi kartid oo meel ciidan ku dhigan diyaar baa wakaa jabuuti fariid eeg waaka marka waxaa deedee waxaan doonaya habaayn inaan tagay etoobiya etoobiya waxaa ugu nagu cusubtay oo mareykaaaaaaaa armaha markaan joogay malaha dhowr iyo labaatan shameelaha abudabian ka degay dabeetana waxaan ka degay abudabi safaaradda aa kugu dabataan fiishtaa laegeyay habeenkii markaa seexday ayaa arugta laga duuray waa muuse biixiyo waramayo kule aniga jibuuti baa laygu qabto siyaad baray doondooni fiishta laygeeyo kolba su-aal baa lay weydiiyey hay sidee laguu soo siidaya marka laga leeyahayna allaahu akbar buu yidhi waxaa joogay geesigii guhaad aawee markaa maanta inankii guhaadee kaara inankii guhaad waftigii lamaba keeninba waftigii lama soo casumin aawaya aawaya ciise gaboobe aawaya ma joogo dhoole aawaya isaga afkiisa ka jeede musabix markaa meeshan ma anigu ma diidsani ee anu waxaan leeyahay war shacabka 5 milyan ee somaliland maaha ina la qaayinimo tacab eeg anigu waxaan diidsanahay inaa 5 milyan ee isaaqay meeshan degan ina la qaayinimo ayaan diidsanahay oo been loo sheego ina jibuuti xeremuus laga xakumo inaan u sheego weeyaan inaan anoo la jooga abtiyaalada ima ogee dadkan madaxda iyo dadkani ag jooga waa dad laba wajilayaalo war abtiyaalade ruma oo og inuu la garab galay oo berigii dagaalada la garab galay yaa kore ismaaciil maxaad ku caayay hadda jibuuti cagama saarinba maadaama ismaaciil lacag bay ka qaataan meesha salaab komyaqdaamkii finos waa tolkeed uma diidsani mise laakiin raggay siyaad bale xakumi kari waayeen ma qadracayd baa xakumi dee bal mid iga dhaadhacsiiya maskaxdeeda a gashee aabo shalay toole waanu joognay xaggan gebiley baa sidan loo marayey markaa soo kaca la yidhi aarohe waftigii jibuuti waa nagiib sidaa looma soo dhoweyne hal gaari unbaa waday may waxaa waday cortege markay lacagtii ummadda lasoo xaday miyaa somaliland dee la cusinaya soo waa xaaraan ma hay soo laguma bukaanay hay ka jibuutiba xoolihiisa wax ka siiya uu ku bukoodaaba wallaahi been kuma sheegay
marka maanta waxaan ku waxay ni sheegay aray Soomaalilaadu meeshan ragan abtiyaalada Saad Muuse loo dhiibay xukuumadda Djibouti kaga dhaw Arkeebal Ismaaciil iyo Haaskiisu bal asu asuman in Cali Waraabe Faisal Cali Waraabe abadan nin habarj ciro asu asumadeen abadan ay Soomaali weyn way istiideen oo ay isku diideen farmaajo calaashana Eritrea ga amarkayga diiday Djibouti da yar inta leeg Ethiopia da iyada qasta Soomaaliland iyada faraha ku ay walaaqda Soomaaliyada iyada walaaqda waan ninkan hadaan iska qaban weyno xukuumadda Djibouti hadaan iska qaban weyno wallahi waan baabayna sad macal wadanka Soomaali wax la ila Soomaali weyn wallahi kaarka waa laga bin xukuumadan hadaan iska qaban weyno kaarka waa laga bin gaala adeegsanaya hay wallahi adim aniga imikadan sidaad anahay yey koorani waa lagu xiriya waa lagu caliyay warta Djibouti hadii laygu caliyay hadii kalaba waxaan ku dhiman doonaa anigoo niyadeedii qalbigeygu wixii ku dhex jiray sheegay marka anuu waxaan taaganahay taariikhdaadii muusabixiyo waa kaas shalay gendarmeriga markii lagu xiray meehay Nagiib Cabdal Nagiib Abi waxa kugu soo kaaga soo furay waa guhaad iyo Ciise Gaboobay inamadoodiina calaamasa 18kii mee masuu casumin oo nasiib darade marka abaal dadkaadu dadka kuule waa dadkeedii annakii ku garab galnay xuduudda ciisahan kuugu furnay aabahay ku garab galay hooyadii waad garaysaa mujaahidad baahday hay xasan guuleed cabsi uu kaga qabo siyaad baray cid Djibouti ka taageeri karaysa ma jirin hoosaan baa loo taageeray ani hooyada ciisa qabo waa laga cabsoon jiray beriga awood bay yeesheen Ismaaciil meel uu taariikhda ka soo garan garanay hay kuuma imanayo sharaftaadina uu ku ciyaaraya inay yaro adeer uu ku soo diraa waa maxay marka warragii abtiyaaladii dhiigga lahaa ee ficilka lahaa ee dareemka lahaa ee geesinimo lahaa ee aragtida dheera ma macaan baa ku dhacay ma subag baa ku dhacay maa la sixray ii kala sheegade waan daale hay inaad welina anigoo inala degno nabadgelyo iyo waa keligee iga awood weyn waxay shiri abtiyaalada u baxsay inaad anigii niyadeedii qalbigayga iga xaajin oo mar walba ay igu jabsatiin baahi hay baahi meel la seexdo aqal kirada lagama bixinayo wax la cuno ay igu jabsatiin oo niyadaadii iga xaajin oo iga dhigtiin maadaragte adoon sujuudaya nin u sujuudaya aad iga dhigtiin maaha Ismaaciil waxa qalada inika anini imide dad ini mowda qalada wallah inika an ayni imid ee dad ayni mooday ee inila garab joogo maalin walba ee maalin walbaba laba wajilayaal intaa Ismaaciil ceydina Djibouti aad tagtiin oo waxad ka socotiin oo cagaar annaga aad tiraahdiin inika igaga daran Sacad Muuse wallahi cadiim manay iloobay ifi aakharana iloobi maayo uqdad iyo nabar bay igu noqotay nabar wallahi cadiim nabar bay igu noqotay nabar marmar waxaan isiraadaa war dadka siyaad bare muxuu leynay waxbaa ka jira Djibouti maxaa qasiraba maysaa qaaji jimiraba yaan israada mas-uuliyad qolada Sacad Muuse ama iyaka Djibouti doona inay qasaan baan israada ka war wallahi wabillaahi waa nasiib daro hay wallahi cadiim anigiiba iska daa kuwa kale war kuwa xaggan aniga ila jooga hay iyagoo baahiyeeda og bay haddana igu ciyaaraan oo aqligayga ku ciyaaraan hay aqligayga iyo niyadeeda ku ciyaaraan hay isaga iswalwalo de Ismaaciil yeeli waayera matiyaad bara aabahaa u yeela adigu siyaad bara maad yeeshido iskaga fadhidid maxaad aniga i haysataa markaan kuu soo duday adigii socday islaam malaa kana isku dareem aad tihiin kanaad isku aqli tiino isku dareemo waxaanu soo maro oo kula dareensan yahay show waa sidii waxaad noqoteen qoomkii uu Nabi Muuse uu badbaadiyey ee markii Toraad ee Injiil loo soo dhiibeyna wuxuu soo noqday waa qoomkii hadda Ilaahay garanay un baa u soo noqday iyagoo dibi caabudayoon waa raggii aawii Ilaahay garanayay ee hargeysa horaystay ee burca horaystay ee berberiya gabila iyo horaystay aawaya iyagoo Ilaahay garanayo nin weyn isku xiray iyo Ismaaciil oo dibi waxba ahayn u wada tageene war dareenkii laynila qabay iyo wixii laynila qabay maxaa dhacay hay aniga maxaad markaa ii jabsatiin aniga xafladihiina macal etin meega ima soo casuntiin anu maanta keligay wafti dhan oo reer Djibouti ana ay
حقا دي الى ان هيدين انيغا اياد كي امدا وح سوخ ابي يا دردي اي سوخ حدين يا يا تانج يا ميليتري كو الى لسين اي اي والله يا عديم انا سيب درد لكن دي باشوي وركتا سيدي شلاي نيكوي نيغو وركتا نيغو هاغاكتي اون بانك نوغو هاغاغي نيبو امركي اب مركابان ودا شيكيسن دونات دي ragwaan meel ku cunjoog nin baa xunbo xunbo yuuri dagagan moodiyo cuska yiri dasheeda ana ma dan baay tiri dadka way fronte jibuuti markaa ma meel laga danaystaa anuu ma yaqaanay jibuuti ma meel ay saaqu ka danaystaan oo baasaboorka soo qaataan oo dee waxaad doontid alleyn ilaayaa haddaan berigii oran lahayn war anaguna xuduud inima furano ciisahaan oo ugaaska dee abaalkiisiina waan ku joognaa intaad cabti aad ii tihiinee aad igu dhasheen geesinimadaana waan ku joogaa labadiiba haddii aad weydeen maanta waa nasiib daro hay hay markaasay ay ismaaciil iyo qadraxaydna markaasay laabsaalax lacag soo siiyeenoo hargeysa noo qabay ka yidhaan hargeysa si lacagta jibuuti ay xadeen loogu meero hargeysa laabsaalax muxuu ka yaqaanaa siyaasad muu arkay isagoo tahliibay muu arkay ilaahay unbaa dhoor miroha heeso jacayl uu siiyey aawaya hay waa abtigay ma diidsani se laakiin ilama daraysana waxaan daraysanay war tolkaa iyo dumarkaaga shalay laguma horkufsanayn heestan ma adigaa sameeyey gooni isku taag rag baa dhiigooga u huray ma markaa ma inaad diktaateer u tagtidoo lacag ka soo qaatidood andhowna iyaka aad teraanka u sii xaadhid ba hay wariyada wariya afar sacad muuse xukunka ku dhex jira way sixday inay isaaqa kale somaliland ku nool baan sheegayaa wariyada war shilaaliya war digtoonaada war dowladiina ilaashada war haddaad wax fahmi weydiin bedila haa wallahi cadiin bedila kartidii waa leedihin qabiilka keliya ee rebesmen rebesmen ishi oran karayn waa isaaq umaan garanayaan maadaamu dhiig bay leeyihin way ficiltamayaan wixii shalay haystay way iloobeen markaa dib baan u xasuusinayaa dib hay way lugeyn jireen habeenkii way rafaadi jireen gaajaa didi jirtay cabsimay seexan jirin hay xabadu sidaa unbay ugu daba dhacays markaa intii yareeda nimcaddii iyo madaxtooyadii iyo gebiya la galay xarimuus la soo arkay unbaa la iloobayba dadna dhibaatadii toodoodii oo kale oo ka daran baa haysta waayo ina lagu dilo dee jir ahaan waa mar keliya dee ina lagu toogto amba ina lagu kabsado jir ahaan waa mar keliya ma aqliga iyo jirka iyo niyadda kaga ciyaar oo ka kofso oo ka niyad jabi mar walba dhimashaday ka daran tahay dhimashada ayay ka daran tahay bili aadan ma noqon karisid xawayaanna ma noqon kartid kelmad aan ku tilmaamo ma garanay taabay yihiin shacabka jibuuti taabay yihiin dareenna male wayna waxna arkayaan ilaahay baa meel kale ka wareejiyey waayo niyadoodii baa weli ay ka iman aniga niyadeedii bay ka timid anigu inaan halgaba niyadeedii ka timid anuu nimcad baan ku soo koray ma rafaadin ma tahliibin barwaaqaan ku soo koray haddana maanta waxay igu jabsadaan xaggan abtiyaaladay siday ismaaciil xakumaan oo kale ismaaciil baa xukumada iyo qadraxayd waanu raggan waxaan moodayay abtiyaaladay afarta sacad muuse gabila iyo argeysa la joogto waxaan u haystay rage inay dumar xakumaanba maan u haysan baanu wallaahi cadiin maanta laga qabtaa caalamkan caalamkan ogeysiin hadday waxay doonaan igu sameeyaan de iyakunba caloosha iga soo saaray xaggii unbay qabuurtan iyakunbay geen wallaahi se laakiin jeebkiibay iga dileen niyadiibay igaga dileen aqligiibay igaga dileen haddana ilaahay unbaa dee igu haya dee fiil xarig yaroo aan dul socdo un weyaan ma garanay xilliga xaggaa ka dhacayo ee way hagaagi way hagaagi waayo aniguna waan arki wax hadalladan aan yirin internet bay ku dhex jiraan waa xusuus reeb musabiixi waa waxaad adiguba aad intaad madaxweynaha noqon aad uga sheekeynaysa xaggaabaan galnay sidaabaanu galnay jibuuti baana lagu soo xiray gebigebi ana waa tiin waxaan wadoon marka aniga ay la yaabinaab la yaabin ee anuu isaaqa dhabtee aaqilada soomaaliland waxaa ka helo qabiilkaa ka weyn distuurka distuurkii xeerka qabiilkaa ka weyn waayo waa qabiil aaqilada iyo la kala dambeeyo hay wallaahi o bile hadday fahmi waayaan ninkay xukunka u dhiibaan way bedilaan ab waayo beesha meeshan lagu dilay waa beesha isaaq oo kale dee ay ciise laguma dilin samaroon laguma dilin aabo daarood laguma dilin rutaa la isku sheegaya isaaq qaabtiyaaladii unbaa lagu dilay
لكن كوي للدلي هي كوي قد انت حرمتنا كوي ما انت جوغوي لوبين با مركاسا سيديد يو طبكي مينا كوفيد 19 لما دقيا لغوي وار كوفيد 19 واح كدرن بات صومرتين فقشتي بات صومرتين ابو ما كوفيد 19 بوحي نيقا قادي إنا تقبيل انو لوغو دقاهي حالي تولينا حفلة دينا لايكينا هاي تيكر كولي را آرو هو هاي براساب كي حقايو إنا كينا بيدو غيران آرو هو كيليا وفتي دانو ريج بوتيان متشاي هو ايو يكي با قدر حي تكو حرانو دلعاكا قاتو او مركاس يجير ان اي مر تيغنا لوغو مكاني وابا إلا إسكا كي لالينا يابا حفلة دي هوري ان تيغي بان قرانا يا سيدي دي توكي ميما أنو ميكروفون كاتون بواب تيغي دي قوي ومعارضة والمعارضة دانها تي أدوغو شالي معارض سياد بريكو ماهن هاي مركا أنيغا محادي قوا استعدان معارض مانتا عيسى كواي مموصى بيحي بان كوسو هذا القاضي مانتا وحان قرتون إنكو إنا دوغو درتينو قدر عيد حقا ينغا حكمتو وان قرت عبرتي بان وضع حكمتو أنو يدو حكم شاكي لكن إنا رق رقي إيا حكمتو بان نيوغيسيني مر إنا كي يبها أو عفريا ومر كي عيسي عفرا ودقالت من إيسا قوية رعصنين عيسى رعصنين ما شو عمك لسارة يا أبو ما كان حدنا ويمدوا ابتيالة دي واسدة ابتيالة دي وكرة لكن أنا جي بحق كهلي والله يجب صدا معلوم والبا كي بادل كي وحد يي لو حلالي وطن دانا تانك باي لاني تانك مركا وحينا توسيسا دادك نحاكو مقيمة يدرجة دي يحقي نوتا غين بينا يعني توسوسا مركا سومنلاند ما تسكرات موت با سو هاي سكرات موت اني كوبلان اني جبوتي او كلن نكون اني ما تو حانو الى شنه سومنلاند وحاربا ميل سدا انيغا اي ددكيغ ديغيغو كلا او سو يما كرانو او سو عرري كرانو اي غرب يي غرغار كيلي كران هاي والله عظيم اي كيلي كران هاي انغا ميشيدي حويان بان اي حويان وسوكا وعنتيا وسحلا واسلام يجيبوا تكوشا قيسا اسماعيل با فكرك كتاب بالغو دارن وني كتاب كو وها كو دارن نين دي هل قرن مالين ومو سوق قاد جيبوتي اسماعيل عمر قال لي انه وسو هالجماد مو جيبوتي مو صبيح لكن سومالنا وسو هالجمي دي بو داري تد بولا دغالتم او قحي او رفاض حدنا كابا دارتي بنتا دغيسري ودني دي اسروبتي دي هاي ودني آخر زمنه ويسرقتي وعي معنى سي أبو مسكح ده تاريخ دي شلي مال إلوي شلي مركا أنو حان وحان قرتي مركا إيميكا أفر تنجير مركا تاي يلبا تنجير والله عديم أفر تنجير يلبا تنجير مركا تاي واتاك ذالي كرتا سيديتن يتطواتنا داد قاديد يقد دايد دقال مكري أنو دمتيا دان رعصنا يبال قولي والله عديم بينكو شاقي مايو هاي مركا عانيقا جيب كان يقول جب صدا أقل كين أنا يجا سارة ود كين أنا يجا سارة تيس لكن باقي جواي وآر وإله إلهي بالله نقول يا ما آخره وان يوسف ما أنت هداك أود إيشي كتين أود إلهي بجرا والله والله هدي ما أنت عد يوسف كتين دق عليه قصنة إلهي ببوحة إلهي واحد كونا إساق أفر تسعة موسى أنه جوغون ما إساق ويبدين هبر يونس با كود حجرتا عبر جعلا كود حجرة طول جعلا كود حجرة أيوب با كود حجرة هاي ووحا كود حجرة عرب يا كود حجرة هاي هاي ما إساق انتا قلبا يقبضن انتا قلبا ما توحا نغيسيني مغالا دا انقبيل جوغها دي أي وعود عان وأفر تاي داشيون وقندرا سوق هذا تاي او يدشون واي العك سعد موسى وهي عابدان العك تي عابدان ابرا واش ودينا فلوس اب والله عظيم سعد موسى العك تي عابدان وي كلا دنبيان بو اسكو كلا فانان با مركا الهي سو هدي يدي اسو هدي يا ابتيالدي اما ان كاو سو عليو حسوستي او سو عليو ان شلي هبلو غل غور كفسني او اقلي قال لي قد لي او هرجيسه لا دقيني اسو اسوسي عبر وشا والله انا ما اركن نين مدحوينه عيسى موسي اودغي دخلكا نيكا باي غدنبيس مدحوينه في عنيه داير يال والله عظيم لكن كبعدي انا عنس وعنس لا دابا هرجيسه ما لعقت جبوتي با لو ميرا ربي ني شيغه وا عقلي غا اني غا سوغلس والله عظيم يا با
هرجي سبعة سلام العك تجيبوا تبع لقمرة ما سدين مود دينر ويتجي يوم ما لحظة ما عش كيما ما لقو صوت وافهمش هاد بيوستي كله أنا وكسر عبصودة قبل يا كجوا والله عظيم وهو حي جاي بيدي مي سبح مي فرير والله شو النقفي والله شو النقفي والله النقفي بناي والله وكم روجي سنة والله واحد سومن لا تكسر له والله وكم روجي سنة واي أبتي على ذي مجاهدين ير كل بير ير وباي صوب بعيس ير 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 أي مركزان مودي جري أنا قلنا ما درخت ماشان مماسن أردن إني وحقاتين أنا مركان حناقل دم مماسن أردن إيش كتراي والله مماسن بدنو دبات هاي جتوا دف أب ودف زينب عبد الله ولا يحر عديان فريسوي قال يحر داي رنت وارنت يدي لكن نكير رجع أم بكبحه كرده نكير رجع أم بكبحه يعني هو حكوا ذا ماشان وعمل هرمك السومال ناد كحن أو كحن عفر تنين لبذا قفة حكومة جبوتنا لبذا قفة السومال ناد حكومي ما دركتي عديك سدان ما فينا العقتين الوادي سدات كي باهدا أي والله ما فينا العق يباهين الوادي سدات كم ما ويل العق أمد لقى الصحدة دات كو عديك ستيت كور هدو معاه حنوم كود عكرا يكو دوية كنين صعدي كو صعدانة والله عظيم وكنين يوحي كو صعدان يدوين نمتو سان نين عيسو على على درجي ساقو يكوب على علوم بالجوجا مجاهد اقو على القوم كي افرت عشل الجوجون با لود با عدي كذا هاي وركا اللي يا بنابو انا قلت هذا والله عظيم والله أفرت عشو رجل دتك اللي جوا الله ضبع عليك هذا أنا عش لحق إني يدا كوك عديد كوك لكن كوي يقول هو يعني قيل له دلعي بحلل اللودي وعديان حاجة كالله يك أي سوء ذكرني كوك لو حجلي يكون الله وجلي يالو جبتي حاجة كده هاي أو باسبور كاي العقد تون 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 أنا بس تا قاري كهيان هاي هاي مجبه بان هاي تا مدة كان سوء حد يجري اللي جيري وهذا الكيغان بس كي هذا الكيغا سالق في بيغ و اسد وعب صونين هذا الكيغا والله ممنيش هي مركاسي اركانو باهن ما مركاسي دول دافن يكون معيشن سما فمي ما دي جيجي سوما ما مجران ويدول مرانو نعس لا دتك ود ديق لو حيل ديق دتك لكن نوغي والله بوي بابين دتك نوغي مرکز دی ملا کوی دن تا و حایق دلایه هت کونی میکنند دی ایلهای اون حرشت مرکز دی ولالهای او دیگر علاه علمه هت تاره و هنکر و هن وفت شلی شدیدی تو مکی به مه داد کی اون دن تا یه دیگرها که اینه دی لاس ادراه ادما وزیره ایو منستره ایه داد که ایه گیم اینا یه رو ابتلوی لاس ادراه آنو وفتی وان متی کری مرکز ده یا آنو وفتی وان متی کری ما وارش شاقته وحبي قوانين إلى يوم بوحي قوانين درس عليه أظن ما ديك هو مشغول بهالقولي مركا والله زينب الله قبر بعد هان لايدون كلها لله وعجيب والله بالله ودتك يا برو سعد مسيل عكتج على وضعي والله بالله والسلام عليكم.